نبت قليا ساحب يل كون سودا وذا وركا عالم كي صومالي ذا طبدا قوى وين وركا يقعد خدا وندو تانا وحكم ذا ودي او كهل لي حيرات دي لغو سمي لغو هر إساق إنو كدو فقرون كديارة ده مغالة مغدشا إساق عيد مديسي شاعيين عيد كدن بيسي هدبيا كدن بياه إن مودي او شانسان ايكوسو شقيسان إسا فيلا صوماليا لغو هر إساق إنو كدو فقرون كديارة ده سلاماركانا او تغا مغالة براوي او ديگان دور شدي سو اي تهي هدبا ها وحان إذين هينا حق إيا معلومات ديري واري محاسي آن إذين كغا هينو magaalada dhuusa mareebna kulanajis iyo CC Shakoor oo ku dagaalamay magaaladaasi oo maanta la siiyay shahaadada musharaxnimo iyo biri oo lagu wado in lagu doorto magaalada dhuusa mareeb ee xarunta gobolka galgaduud iyadoo halkaasina ay wali isku horfadhiyaan ciidamadii kala taabacsanaa labada dhinac hadaba Cabdiraxmaan Cabshakoor xilligan wuxuu ugu soo beegay dagaal uu ku qaado kulanajis abwaankii weynaa ee ku geeriyooday magaalada Muqdisho oo meedkiisa lagu aasay isla biri magaalada tan Muqdisho waxaan idin kaga haynaa fan taariikhidkiisa aadka dahabiga u ah iyo qaybaha dambe oo aynu ku eegayno warbixin ka hadlaysa Soomaaliya maxay kaga dhigan tahay in askar badan ay markaas noqdaan xubno baarlamaan kuwaas oo markaas qaybna ka ahaa ciidamadii badbaado qaran ee ka soo horjeesay muddo kordhintii Soomaaliya intaasi daawad yar waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa markana waxaad ku soo dhawaataan iyaga oo fidsan aynu ku bilowne gudoomiye ku xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiwale Sheekh Ibraahim Muude oo maanta goorsii horeysay lagu hor istaagay inuu ka duulo magaalada Muqdisho ayaa la hadlay warfadiyanaada Cabdiwale Muude ayaa sheegay in maamulka Koonfur Galbeed uu ka dambeeyay talaabadii lagu hor istaagay inuu tago magaalada Barawe oo deegaan doorashada labaad ay tahay safar ayaan ahaa maanta waxaan u socday Barawe oo u aaday kursiga yaale oo u tartamayo waxana diyaaradda lagu amray inay san qaadi karin waxa lagu yiri ninkaasi lama keenin karo asaga ayaa la ogaleen ayuu yiri marka weydiiyey qoladii shirkadda diyaaradaha waxay yiraahdeen amar ayaan la siiyo oo qolada maamulka Koonfur Galbeed ayaa amarna soo siisay qolada aviationka Barawana waxay ku dhahayn hadii amar la aan soo qaadan diyaaradda waa soo rideyna ayay dhahayn waa arin la yaab leh waxaana intaasii ku sii daray in sababta ugu weyn ee lagu hor istaagay inuu tago Barawe ay tahay inuu san u tartami karin kursiga uu fadhiyo hadda ee sumadiisu ay tahay 145 muude ayaa sidoo kale ka dhawaajiyay in qof gaar ah loo wado kursigaasi isagoo ka gaabsaday inuu si toos ah u weeraro la taliyaha amniga qaranka Fahad Yasiin oo sida la fahamsan yahay ka dambeeyay talaabada lagu celiyay maanta waxa uu sheegay in ummada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka intaba uu maanta xad gudubkaasi ugu dhacay sababta loo diidan yahay inaan meesha tago waa inaan u tartamo kursiga waxa iska leh kursigaasi qabiil qof iskama laha marka in la yiraahdo adiga ma tartami kartid arrinta isaga waa la ogol yahay dadka ka dambeeya la iskama hari doona ayuu yiri ugu dambeyntiina waxa uu sheegay inuu marnaba ahayn nin loo hanjabi karo una ka hadhin xuquuqdiisa isla markaana waxa dhacay maanta la iskula xisaabtami doono kursiga laga hor istaagay muddo inuu u tartamo ayaa waxaa si gaar ah loogu xiray Maxamed Cabdiwali Sheekh oo reer Australia sida ay ogaatay warbaahinta magaalada dhuusa mareeb ee caasimadda dowlad goboleedka galmudugna waxaa shahaadada aqoonsiga musharaxnimo lagu gudoonsiiyay Cabdilaahi Aadan Kulane oo ka tirsan hay'adda nabadsugidda qaranka si loo sidoo kalena ka mid ah saraakiishi lagu eedeeyay dilkii igraan tahliil Cabdilaahi Kulane oo u sharxan kursiga hob 4 ayaa waxaa la tartamaya Xasan Cabdi Jaamac oo la rumaysan yahay inuu yahay musharax malxiis iyadoo la filayo inuu Kulane si fudud u qaato kursigaasi sidoo kale guddiga ayaa shahaadada musharaxnimo siiyay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah musharaxiinta sanadkan u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya Cabdiraxmaan oo raadinaya kursiga hob 38 ayaa waxaa boobkaasi ama booskaasi kula tartamaysa Naciime Xuseen Cali oo iyana la rumaysan yahay inay tahay marxiis iyadoo la filayo inuu Cabdiraxmaan si fudud uu ku soo baxo dhinaca kalena waxaa shahaadada musharaxnimo la siiyay Faarax Cabdiddiin oo ka mid ah wasiirada galmudugkaas oo u taagan kursiga hob Ever 7 doorashada kuraas ayaa la filayay in magaalada dhuusareeb ay ka dhacdo maalinta biri ah waxaana la sii saadaalinayaa inay ku soo bixi doonaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Cabdilaahi Aadan Kulane iyo Faarax Cabdiddiin iyo Cabdilaahi Kulane oo u tartamaya kursiga beeshiisa hob 4 ayaa loo xiray kursiga waxaana la hubaa inuu soo qaadanayo halka Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo u tartamaya kursiga beeshiisa ee hob 138 la isku dayay in la hor istaago balse lagu fashilmay
sidaan xogtu ku heen la Villa Soomaaliya ayaa waday dadaal xoogan oo kursiga loogu dhigayo mid loo qoondeeyo haween si meesha looga saaro Cabdiraxmaan Cabdishakuur balse waxa hadda muuqata in qorshahaasi uu fashilmay ugu dambeyntiina waxaynu halkan ku eegaynaa warbixin kooban oo ka hadlaysa maxay ka dhigan tahay in askar badan ay noqdaan xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya waxa soo badanaya tirada shakhsiyaadka ciidanka ee ku soo baxaya doorashada golaha shacabka ee ka socota Soomaaliya waxa u dambeeyay maxamed abuukar jacfar oo shalay ku soo baxay kursiga astaansiisa ee tahay hub 25 ay doorashadiisu ay ka dhacday magaalada dhuusamareeb jacfar oo ah gudoomiyaha gudiga degmada dayniile ee muqdisho ayaa ka mid ahay ragga caan ku baxay abaabulka ciidanka la baxa la magac baxay badbaado qaran ee diiday muddo kornintii uu ansixiyay golaha shacabka ee uu xileedkiisu u dhamaaday waxaa sidoo kale kursigaasi xildhibaanimo soo helay saadiq cumar xasan saadiq joon taliyihii hore ee booliiska gobolka banaadir kaasoo lagu xasuusay doorkii uu ku lahaa dagaalkii abriil 2020 ka dhacay magaalada muqdisho yaasiin cabdillaahi fari taliyaha kumeelgaarka hay-adda niisa ayaa hore ugu soo baxay kursiga hob 67 ee doorashadiisu ay ka dhacday dhuusamareeb inkastoo la hakiyay natiijada kursigaasi balse markii dambe la fasaxay cabdillaahi aadan kulana madaxii shaqaalaha ee niisa kana mid ah saraakiisha ugu awoodda badnaa ee addaasi ayaa isna u sharxan mid ka mid ah kuraasa golaha shacabka ee taala galmudugga galmudug ayaa noqotay deegaanka ay saraakiisha ugu badan ee ciidanka ay kasoo galaan golaha shacabka haddaba maxaa ka dhalan kara in saraakiil ugu badan da'daasi inay ku biiraan golaha sharci dejinta dalka waxaana su'aashaasi u bandhignay cabdisalaam guule taliye ku xigeenkii hore ee niisa ahna falanqeeyay arrimaha amniga khatar weyn ayay leedahay ciidamaynta golaha shacabka soomaaliya welibana waa kala leeyihiin ee nooca ciidan ee maanta ku biiray baarlamaanka iyo qaabka ay ugu mid noqdeen ayaa ah mid hoos u dhigi doonta awoodda metelaad ee kuraasha ay ku fadhiyaan ayuu yiri cabdisalaam waxa uu intaa ku daray in markaasi khibradooda ciidan iyo da'da ay tahay arrin muhiim u ah shaqada loo igmaday haddii askarta ay ahaan lahaayeen kuwo khibrad badan leh oo da' ahna dhib kama imaan lahayn oo waxaa filaya in xitaa ay ka damqasho wanaagsanaan lahaayeen xildhibaanada rayidka balse ragga aan hadda ka hadlayno labadaba maraha waana kuwo is aan daahfureen uu ku qaatay kuraasha ayuu hadalkiisa sii raaciyay cabdisalaam qodobka 7-aad ee dastuurka ku meelgaarka ee soomaaliya ayaa ka hadlay xasaanada xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka waxaana ku xusan in xildhibaanada aan la xiri karin iyadoo aan ogolaansho laga haysan golaha shacabka marka laga reebo in la qabto isagoo gacmaha kula jira faldembiyeed doorashada xildhibaanada iyo kuwa kale ee sharxan ayaa hadal hayn badan ee ka dhalisay bulshada dhexdeeda iyo weliba saxaafadda iyadoo xitaa uu jira kaftan maad ah oo caan ah oo laga sameeyey dadka baarlamaanka soo galaya golo ka hadalka inta badan ragga ku soo biiray ciidanka ahaan jira ee ku soo baxay xildhibaanada golaha shacabka ama kuwa aan ahaynba golo ka hadalka lagu yaqiinay balse sidaasi oy tahay waxay caan ku noqdeen doorkooda arrimaha ciidanka iyo amniga lama oga doorka ay ka ciyaari doonaan baarlamaanka soo socda iyadoo la ogyahay in baarlamaanka uu yahay golo shaqadiisa inta badan ay tahay golo ka hadalka iyo dooda mararka qaarkood oo aad u kulul guud ahaan daawadayaal warkaad kala socoteen channelkan waa naga intaa.